Kusimaha Ra'iisul Wasaaraha dalka iyo sii hayaa xilka wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay sharciga warbaahinta dalka oo dhowaan madaxweynuhu saxiixay. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan xafiiska cusub ee loogu shaqeyn doono adkeynta xiriirka warbaahinta gaarka loo leeyahay. Warbaahinta Soomaaliyeed oo runtii ah warbaahin aad u ballaaran, dalxa soo dhowow, dalxa halays iyo kursi, warbaahin aad u ballaaran, industry qiimo badan ku fadhida, maanta inaynu mar labaad sharci aynu yeelano farxad bay noo tahay. Waxaanna madaxweynaha jamhuuriyadda uga mahad celinaynaa inuu sharcigaas noo saxeexo, annagoo golayaashii qaranka ee ka soo baaraandegayna aanu sidoo kale u mahad celinaynaa. Mudane ra'iisul wasaare, sidaa la sheegay, sharcigan sharci taariikh dheer ah weeye, dhowr iyo toban sano soo laga soo baaraandegayay, shuruuc badan lasoo barbar dhigay, aad iyo aad hawl muhiima nada qaban doona. Maadi Maxamed Guuleed Qadar, siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka, ayaa isna sheegay in uu qof waliba mas-uuliyad ka saaran yahay waajibaadka warbaahinta. La tashiyaynu samaynay, shirar baynu ka galnay, ama ha noqoto guddi hoosaadka golaha ay khusayso, ama ha noqoto baxda saxaafadda iyo guddiyada loo saaray. Marka maanta waxaan dibweystii iyo sixitaankii la sameeyey kadib aan taaganahay golayaashii inuu maray, madaxweynuhu saxeexay, dhaqangelna yahay. Haddii sharcigii oo aasaaskii ah aynu haysano, maxaa inala gudboon ayaa ta u muhiimsan ay maanta tahay. Dhaqan ahaan haddaan Soomaali nahay, Islaam ahaan haddaan dad muslimiina nahay, iyo sharci ahaan haddii qaanuunkii ina kala hagaayay uu yaallo. Waa marka koowaad ee sheekhii aayadaha qur-aanka inoo akhriyey ayaa ka hadlay waajibka qofka muslimka ah saaran. Qaayada qur-aan ee inoo akhriyey, inoo fasiray, axaadiis inoo akhriyey, quluu qowlan sadiida, hadal wanaagsan had iyo jeer dhaha. Waxaa mar dhow qofka markuu ay tiisa gaadho la isku qabanayaa waxa weeyaan, waxaad labada carab, aad labada ibood afka iyo meelihii kale oo xadiisku siduu sheegayo lagu wici qaadan doono. Marka qof walba mas-uuliyad baa saaran, dad islaamaan nahay, mas-uuliyadda islaamnimo ku saaran horta ku xisaabtan. Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raciyati. Markaad shaqada saxufinimo gudanayso, waxaad ka eegtaa berrinta maxaad ilaahay la hortegi doontaa, adoon cidna ugu eexanaynin, cidna abaal ugu galahaynin. Waxaa kaloo haddii war ay maqlaan aayad kale jirto odhanaysa way baahiyaanu dadka, yacni waxyaabaha laynagalada dardaarayo adaabu bih, warbay maqleen way baahiyeen, seeftaa labada afli weeye, saxaafaddu iyo la sheegaayo, intee bay dhibaato geysanaysaa ee ay ciddii ay ku saabsanayd u geysanaysaa. Ama qof ha noqoto ama qoys ha noqoto oo waxyaabo kaba caagin inaad ka warbixiso ood ka waranto ayaa jirta. Markaad muhiimadiinna suxufinimo gudanaysaan, aanan nahay dad islaama maanka aynu ku wada hayno, berri maxaad la hortegi doontaa Ilaahay inaan shaqo aad qabatay oo duruufta aad ku shaqaynaysaanna aad ogtihiin? Saxaafadda dhaqaale badan lagama sameeyo, nolol lagama sameeyo, duruuftaad weliba xaaladda aan ku jirno aad ogtihiin? Waa naftuhurannimo Soomaaha. Naftuhurannimadii haddaad ifkiina naftuhuro ku tahay duruuf adag ku nool, aakhirana xisaabi kaa dambayso, labadiiba yaynaan ku khasaari. Maxamuud Aacad, Raadiyaa TV-ga City, Muqdisho.